kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada channelka maalmaha fadlan subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horeysay si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo gelino ku soo dhawaada sheeko ku saabsan Indhoola makaanig ah ama farsamo yaqaan Ameerika Abuuga waa 37 jir makaanig ah oo aan arag waxba ka arki karin waxaa lagu sheegaa inuu yahay makaanistaha ugu fiican bulshadiisa ee ku nool magaalada Asiika ee ku taala bariga dalka Nigeria ee qaaradda Afrika waxa uu aragga beelay caruurnimadiisii kadib markii ay haleesho cudurka jadeecada laakiin isma dhiibin tan iyo markaasi oo wuxuu ka soo muuqday bulshada dhexdeeda isagoo guursaday nololna samaystay asigoo indhoola ah waxaan haatan quudiyaa familkiisa cid aan asaga ahayn waxba kama sugaan waana indhoola aan waxba arki karin waxaana lamid yahay dadka caadiga ah ee shaqeeya ayagoo indhahooda qaba oo leh 6 lixaado maadaama asaga 6 lixaado ay maqayin ku ugu muhiimsan oo ah indhaha wax laga arko waxa la soo wariyay in xilligaasi aysan bulshadiisa haysan daawooyinka ka hortagga ku sameeya jadeecada balse markii uu weynaaday Abuuga wuxuu booqday isbitaal si wax looga qabto dhibaatada indhaha ka haleeshay yaraantiisii maadaama uusan waxba arkin oo yahay nin markaasi soo koreeya wuxuuna rajo weyn ka qabay in la daaweey doono oo cudurkaasi wax uun laga qaban doono laakiin waxa lagu wargeliyay in aan waxba laga qaban karin baahidiisa taasina waxay keentay in uu mar kale niyad dareemo laakiin niyadkaasi iyo waliba in indhihiisa wax laga qaban waayay nolosha mowsa ka quusan ee hore u sii socday wuxuuna ku tallaabsaday horumar wanaagsan oo noloshiisa ah Abuuga hadda wuxuu haystaa 7 carruur ah oo qod uga raadiyo farsamada makaanikada isagoo aan u baahnayn qof caawiya xilliga lagu guda jiro shaqada sida uu u sheegay BBC Africa wuxuu xifradan kaga daysaday aabihii oo dayactir ku sameyn jiray baaskiilada balse ugu dambeyn wax badan ka bartay isagoo indhoola ah waxaana haatan gaaray heer wanaagsan oo ah in uu noloshiisa maareeyo iyo qoyskiisaba waxa uu ku nool yahay gurigiisa kaas oo aan dhamaystirnayn laakiin wuxuu haatan qorsheynayaa in uu gabagabeeyo mustaqbalka gurigiisa asagoo doonayo in uu dhiso guri qurux badan si kastaba ahaatee Abuuga oo indhoola ah wuxuu aad u jecel yahay qoyskiisa isagoo oo doonaya in 7diisa carruur ay helaan aqoon tayo leh oo lagu kalsoonaan karo guusheeda ugu weyn waa qoyskayga haddii uu Ilaah isiyo lacag igu filan waxaan jeclaan lahaa in aan carruurteyda u diro iskuulka ayuu hadalkiisa ku sii daray mar uu la hadlayay BBC Africa ninkan ku nool magaalada Asiika ee dhacda bariga dalka Nigeria ayaa wuxuu yahay nin aad looga dambeeyo dhinaca farsamada ama makaanikada waa nin aad looga jecel yahay bulshada dhexdeeda dadka baabuurada ah iyo dhammaan kuwa farsamada u baahan haddaba sheekada waxaan ka baranaynaa in aad weyso qayb kamida lixdooda ee aysan ka hor istaagi karin nolosha oo aad ku kalsoon tahay naftaada is horumarin karto